هيئة قابل سن أمريكا جودها أي سويدان أياكو إذا سي إيران إن يستعمل شيء برعت كسوغان جودها أي سويدان سيوبرت الماميسادان تناها إسرائيل يهودا ماذا حق قابل سن كهورتاقة سيردون نظر دبدا أي هيئة أمريكا سويدان أيا إذا مهن وشيدي إيران حلو قبتيش الجرايد waxa uu sheegay inay arintani ahayd isku day ay doonayeen inay ku bartilmaameedsadaan danaha Israa'il iyo kuwa Yuhuuda ee ku yaala gudaha Sweden wuxuu sheegay inuu jiro xiriir u dhaxeeya shabakado burcad ah iyo shakhsiyaad ka hawlgala hay'adda amniga ee Iran wakaaladda wararka ee Reuters ayaa isku dayday inay arinta wax ka weydiiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran hase ahaatee uma suura gelin hay'adda amniga Sweden ayaa sidoo kale ku eedeysay Iran in maamulka Iran uu qaadayo tallaabooyin ka dhan ah dadka ka soo horjeeda oo ay ku jiraan qurbajoogta Iran iyagoo sidoo kale bartilmaameedsanaya danaha dalalka kale Isxaaq Cabdullaahi CBS TV ما شاء الله soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom mahmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121